بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسول هذا يوتيوب جنالك علمي أونلاين أكاديمي ولي واحد ينصح على كورس كيني مانجيري الأكاونتينكا مقاعدنا أحمد محمد علمي بوغين راعنا هنا وبوغا قاري سونك مقاعدير مانجيري الأكاونتين. واحد مالنا شابتر 15 Financial Statement Analysis وشابتر كوضة مياه يبوغينا ما انت عشر كنو قادرنا وعشر كشنات شابتر 15. شابتر 15 نوحي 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 نكبر علينا سيد الله عنا نسكري Financial Statement هذا ان مركا دي العيب ضمبا لقاقا Financial Statement هذا مركا ولو حنو Financial Statement هذا وحي سوكو بيهن The financial information of a company. I summarize Graham. For a particular period, for 1 year, for 6 months, for 1 month. Habab kamarkan lo analyze Graham, ha kamida comparative. In an summary no financial statement. O marka an superpark no. 2 years, 3 years, 4 years. Ama common size pen urban istimalina. وحينو يجينا items كتير financial statement ندا حينو يجينا متكامي دا كوا كلا سيديك النقونا يا سيديك النقونا وحينو سوارقنا trend analysis يقونا several years شنسانو لحسانو تدوانسانو يلي يجي كرا company سيدي وحو صحبان sales net income gross margin وحيالها هو وين بالي يجي هذا يقول مكوا حلا أنا لا سكرينيو وحلو بهاي هذا يقول إن الهلا لبسنا ويران 2 years إن الهلا أيا في عن فينشلس تبي دمر كاسة وحكوس وبيحكي لنا صور كنبتة أما حدين عايش شركة وصعته سيلوقاته financial health of the company وعكمل ذاك الريشيو ينبقى كمدا لاستعماليو وما أنت كاين قادرنا compute and interpret financial ratio that will be useful to common stockholders and your ratio your credit risk your ratio long term credit risk طبعا credit risk بقارنا وا short term قارنا وا long term and marka qolaba wax bay aad iyo wixiisaysa manager isku iyagu waa inay company ga wadan la socdaa liquidity kiisi profitability kiisi way performance ga company ga had iyo goor cida lagu qiimeynayo waa manager risk marka way inay la socdaan manager risk xaaladda xisaabaadka maaliyadda shirkadda in had iyo goor cida hore sa hin information kasho waa inay noqdaan investor risk iyo iyaguna waxba xiisaynayaan baan uri nimanka credit risk waxba xiisaynayaan marka insha Allah waxaan u eegin doonaa qaar ka mid ah riishooyinka ku ugu muhiimsan een markii uu dambeeyay common size ka ayaynu ka waranay common size ka waxaanu riyaad iyo goor item kamida misalan total current asset ka total asset kaaga ayaa waxa uu eegaysa cash ka cash kaagu misu total asset ka noqday account receivable kaagu misku kaas wuxuu ahaa common size percentage midna wuxuu ahaa comparative key oo in la kala fahmayna That was comparative. Comparative is a balance. I lost analysis per particular year. The culture is a difference. It's a local basic. Analysis is not a good thing. It's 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 a trend analysis. It's a good thing. And I'm going to compute the law. Interpret. Financial ratio that managers and creditors use to assess liquidity. Liquidity, the ability to pay debt, company ku uska ga bixinayo. Ama availability of cash. Sida yani lacag ma heliya company ku liquid ma yahay mise wixii waxa nimay. Yani how quick to convert items ka cash si loogu rugo. Ay marka la liquidity
short-term credit research as suppliers want to be repaid on time. Objective-ka hadii goal ay leeyeen short-term credit risk sida suppliers-ka. Suppliers-ku waa company-gu cidda wax ka soo iibsada hadii goal inventory-ga ka soo iibsado. Hadii ay laba koor biilasha ku soo talacaan and even bangiyada short-term loan-ka bixiya. Hadii goal bangiyadu laba nooc bay bixiyaan deynto. Midna waa short-term, midna long-term. Short-term saddex bilood, afar bilood. Marka liquidity-gu ka yar xuntahay ayaa loo arraa xagga company-yada. Marka zero lacag yar muddo gaaban. Marka hadii goor nimanka credit risk-ka short term-ka oo ay ka mid yihiin suppliers-ka iyo bangiyadu want to be repaid on time. Wax iyagu muhiim u ah in waqtigii loogu talagalay amaahda inay iskaga bixiso shirkadu iniga intaasaa u daran. Intaasi markaa ka warwarayaan oo concern-koodu yahay. Therefore, sidaa daraaddeed they focus on waxay focus ka saaraan company cash flows. Company-ga cash flow-gis. Cash flow waa inaga soo aragnay hata statement number soo aragnay chapter 14. Cash flow statement si sida loo diyaariyo iyo information-ka u bixinayay. Marka cash flow-ga ay eegayaan iyo working capital-ka wax la yidhaahdo. Working capital-ku waa lacagta wareegaysa, shaqaynaysa. Account receivable, inventory, cash. Intaa ku wareegaysa waxa la yidhaahdo working capital balla. Kimeliga marka la sameeyo qalabkii iyo wax kasta la dhigo, haddana wuxuu u baahan yahay working capital. Meel ku dhaqdhaqaaq u baahan yahay. Marka working capital-ku waa taa weeye. Because why these are the company's short-term temporary sources of cash. Waayo working capital kan iyo cash flow-gani waa maxay? Waa primary sources. Meelaha uu ka imanayo cash-ku. Marka halkaas ay xoog saarayaan nimankaas. Northern Corporation data for calculating ratio. Shirkadaas ayaynu magacaas leh ayaynu isticmaali doonaa datadeeda sideenu soo saaro ratio-inka. Now let's look aynu eegno Northern Corporation's financial statements for this year iyo last year. Hadii goor maskaxda ku hay financial statement-ka waa inaad heshaa ugu yaraan laba sano. Minimum 2 years. 1 year kuma anfacayo. Marka waa inaad haddii kale kambanigan kambani kale u eg oo isna soo qaado ay os almost isku mid yihiin dee. Mar industry-ga oo dhan baa loo eegaa baynu leh. Lakin comparison waa inuu jiraa meesha. Hadii iyo goor comparison. Erigaasan emphasize karayna. Isbarbar dhig wax. Si ay kugu soo baxo xagga loo socdo. Decline miyaa mise waxa weeye increase baa jira. Hadda waxaanu haysanaa shirkadan balance sheet-keedii this year iyo last year. Waad arkaysaa haddaynu yar eegno cash-ku sanadkan waa 30,000, sanadkan 20,000. Sanadkan 20,000 waa receivables-ku, sanadkan waa 17,000. Sanadkan inventory-gu waa 12,000, sanadkii horena waxa 10,000. Prepaid expenses-ku oo sida kirooyinka iyo waxyaalaha qadiimaha oo kale, insurance-ka iyo inta badan saasaa loo soo qoray. Prepaid expenses 3,000, 2,000. Total current assets 65,000, 49,000. Halkaa markaa waxba ka fahmaysaa. Inay current asset-kii ay hoos u dhaceen korayn mee sanadkan inay kor u kaceen 65 noqdeen sanadkii horaalkii 49 ka ahaayeen waa 65 lacagtaas tuul xaqiiqa timi marka ya halkaas kor baa jira waxaan arkaynaa receivables ku 3,000 baa ku kordhay inventory-gana 2,000 baa ku kordhay prepaid expenses kana 1,000 baa ku kordhay laakiin cash-ka 10,000 ku kordheen 10,000 ba hala makul marka maxaa dhacay 10,000 deyn bay shirkadu soo qaadatay talo we have to look it land iyo buildings iyo kuwan waa long term assets ama fixed assets ka iyaguna waa intan 281 iyo 251 halka laftigeeda koror baa jira sad ka aragto $30,000 oo waxa jira wax la soo iibsaday oo koror ah 123 165 128 116 ya kaas waa land kana waa building kan waa net waliba halkaas net baa lagu qoray netka waxa weeye depreciation baa laga soo jiray waa in maskaxda ku haysa building equipment accumulated depreciation markii laga jaray ayuu intaa noqday laakiin halka ka muuqata dhul buu soo iibsaday shirkadu soo iibsatay waa dhulka isagu net ma leh oo ma aha wax depreciation ku dhaco marka dhul kale way soo iibsatay shirkadii qaybtani marka waa total asset ka baa aragnaa total asset-ka waxa ku kordhay 46,390 halka 300,000 hayd fartan iyo $6,000 baa kusoo kordhay dee ma profit baa jira marka profit badan waa in la helaa ama waa in deyntu badataa dee waa in dhinacu ka timaada aynu eegno halkan
current liabilities account payable 3940 waxba ma kala weyna 1000 baba hoos u dhacay halkana 2000 weeye iyo 1000 waa 1000 kunka waxa weey short term note waa note payable oo bangiyada inta badan lacag laga qaato $1000 weey total current liabilities ma bay bedelin ba kunka halkan ka dhinmay halkan uu ku kordhay marka total current liability markasta waa 4242 but long term liability kana inuu eegno maxaa jira long term liability halka waxaan ku haysanaa note payable long term 7078 total liability halkan waxba caynkaasi kuma jiro waaba la bixiyay deyntii lagu lahaa ma bariska bixin bal aanu tagno stockholder risk stockholder risk markaan tagno waxaan arkaynaa 27400 in a common stock guide halkana 17 halka 10 kun baarta kasoo baxay waan arkaynaa see 10 kun ayaa jira oo shares la soo iibi ay shirkadu iibisay kurul baa jira halka additional bearing capital ka laftigiisa halkaas something is here additional bearing capital lacagta bear value wixii ka sareeya marka shares la iibiyo hadii shares ka qiimo ka sareeya bear value lagu iibiyo waxa la leeyahay additional bearing capital marka halka bearing capital ka waxa ka sare lacag badan baa ku kordhay halka shares ka shirkadu iibisay qiimahan bear value wixii ka sareeya above the bear value wixii aha halkan ay galeen halkaasi waxaan ku fahmayna marka in shares halka lacagtu meesha ay ka soo gashay in fitay lacag long term ka ama stockholders equity ay ka soo gashay lacag badan shirkada retaining earnings ka laftigiisa 5049 waxba si ma dheera waxa laga yaabaa inaan xataa wax dividend sala bixin halka total stockholders equity ga 480 kun bay ahaayeen sanadkii hore sanadkana 234 kun halkaas aan ku arkayna increase ka jira increase badan baa jira total stockholders equity okay halkaan waxaan ku haysanaa income statement-kiisa gara this year iyo last year sales ku 494 450 40,000 baa ku soo biiray and gross margin ka 354 323 ano nimadno operating expenses ka 270 halka kharash badan baa shirkada ka baxay 249 270 waxa yani $20,000 dheeraada kharash jira interest expenses ka wax badan isma dheera ashuurtu xogaa in yar baa 4 kun baa ku koray net income baa jira hadda shirkada iyadana net income kisan ka hor 46 baa sanadna 53 yeah 53 baa jira 46 improvement baa jira haga marka maybe 6 kun iyo 6 kun ila 12 kun dollar 7 kun iyo 6 kun waa imisa 7 kun iyo 4 kun ila 12 kun dollar meelahaas ayaa jira dheerada faa'iida marka laakiin in waxaan arkaynaa lacagta in credit asset-keeda ay fiicnaato shirkada aynu nimaad marka hadba ratio analysis liquidity-ga the data and ratio that managers use to assess liquidity include working capital current ratio and the ICR test ratio waxaan la yiraahdo liquidity ratio waxay u kala baxdaa working capital current ratio iyo ICR test ratio saddexdaas ayaa waxa la yiraahdaa waa ratio-ga liquidity-ga marka hormarinta shirkadda liquidity-geeda eegno ability to pay debt ama to convert cash oo kale availability of cash ama liquidity-geeda kuwaasaan isticmaalayna the information shown for the Norton Corporation will be used shirkadda Norton Corporation information keedan isticmaalna to calculate seenu soo saarno aforementioned liquidity ratio liquidity ratio aan working capital key current ratio iyo asset ratio taasina isticmaalayna marka this year baynu qaadanayna because laba sano aynu haysanaa laakiin waxaanu sameynaynaa ratio this year baan sameynaynaa marka kale adigu samey baa lagu leeyahay okay haddii fursad balance sheet keenay ama current asset keenay cash account receivable total current asset total current liability macluumaadkan halkan aynu ku haysanay balance sheet ka haddii fursataan halkan waxaan ku haysanaa cash account receivable inventory current asset and current liability waxyaalahaas aynu haysanaa yeah waxyaalahaas aynu haysanaa working capital ka maxaa lagu helaa hadda formula waa current assets ka oo laga jiray current liabilities labada current baa kala jiraysa current asset waynu qaadaa current asset waxa yihiin waa cash account receivable waxyaalahaas inventory kuwaas waxa la leeyahay current asset baa la
they can ama wa cash ama they can be converted cash into 1 year card liabilities kuna maxay liabilities ka imi kala bixinaya ama within 1 year lagu bixinayo labada markaynu kala jirno ayaa waxa soo baxa waxa la working capital that means all current assets marka laga jiro all current liabilities inta ku soo halaysa ee shirkadda u soo halaysa ilay current assets kan waxa laga doonayaa marka current liabilities kan inay bixiyaan marka hadii current assets liabilities kii la soo doonto oo la wada bixiyo maxaa shirkadda u soo halaya that's working capital way current assets kan waa 65 current liabilities kan waa 42,000 labada marka aanu ka jirno working capital kan waa 23,000 maana hadii aynu bixino wali intaas aynu soo hadhay oo aynu saamaxaysa inaynu waxyaalaha kale ku sii wadno shirkadda marka dabcan 23 gani maxay inoo sheegaysaa lacag badan ba ma lacag yar ba is it good is it bad waa inaan comparison sameyna this year iyo last year oo kale la soo eega okay The excess of current assets over current liabilities is known as the working capital. Current assets inta ka badiyeen current liabilities waxa la yiraahdaa working capital baa loo yaqaan. Waa kaayim gaar soo saaray. Working capital is not free. Bilaash kuguma soo gelin working capital. It must be financed. Waa in laga maalgeliyo long term debt and equity. Waa long term debt and equity ga ayaa madama iyaga aan laga doonin long term debt iyo equity oo stockholders equity shares ka aanu sheegin markii dhawaydo kale oo shirkadu the common stock bay iibisay kuwa soo kale ayaa in laga finance gareynaya laga kordhinaya working capital ka kuwaas marka iyaguna bilaash ma aha kuwaas long term debt iyo equity kale kuwa la faa'iiday doonayaan oo nimanka stockholders ka hadii shares shirkadu la iibiso long term debt kuna waxay doonayaan iyaguna interest rate ka doonayaan interessant ka saay ka qaataan marka working capital is not free free maaha it must be financed wa illa ga soo maal galiya long term hadii misalna short term ama current liabilities ka aynu ka maal galino working capital ku yaraanaysa hadii working macna hadii current assets ka gubato oo current liabilities ka ay wada kordhaan in is leeg working capital ka gubmo kordhiso because waa lacagta ku soo kordhay haddii aad ka soo qaado short term ka soo qaado oo current liability ku ay kugu korolo sidoo account payable baad qaadatay inventory badan baad subscribed work capital kaagu badan yahay oo inventory gaagu waa kamid ah deeg kan asad kaaga kamid ah laakiin working capital kaagu ma koriso marka hadii goor working capital ka meesha laga finance gareynayo wax gee long term debt ama equity ka kuwaasina ma maxay it's not free therefore managers often want to minimize working capital sida dadadid managers hadii goor wax isku deeyeen inay yareeyaan working capital large and growing working capital balance haday korodo lan sal mahalloole de haddii cash badan haysto iyo account receivable badan haysto ay kugu bataan waxa ma soo saarayaan large and working capital balance may not be good a sign alamat fi almaha in working capital badan iska taala meesha inventory badan iyo account receivable badan iyo cash badan iyo for example it could be the result of unwarranted growth in inventory wax laga yaabo working capital kaasi kordhay inuu ka kordhay xagee inventory ga oo kordhay unwarranted growth macna inventory aan la iniga iibsanin xataa oo expire growi kara oo obsolete noqon kara oo laga bixi karo oo xumaan kara marka dad inventory badan oo meesha ku yaalo waxaa dhici karta marka in working capital ka korodo laakiin dhinaca kale waa maxay inaan ka iibsan alaabadaas marka hadii goor maskaxda ayaa la doonayaa lagu hayo current ratio inuu tagayna iyaduna current ratio iyaduna waxa weeye maxaa lagu helaa current assets ka loo qaybi current liability ga labada karado la soo qaybiyay halka markii hore la kala jirayay imika waa la soo qaybinayaa the current ratio measures wax inoo iyaduna cabiraysa company short term debt paying ability awooda deyn iska bixinta short term ka ee shirkadda sida misalan supplier risk iyo kale ama bangiyada oo kale short term loan markaad ka qaadato ayay kuu sheegaysaa declining ratio hadday hoos u dhacdo current ratio-du hadday hoos u dhacdo sanad ka dambeeya maybe a sign of deteriorating financial condition waxa laga yaabaa xaalad xun inay shirkadu ku sugnaato oo ay gelayso or it might be result ama waxay ka iman kartaa form eliminated iyadoo laga takhalusay obsolete inventories
inventory xumaade oo kale laga takhalusay. Macnaha dalbiis current ratio-da hadii ay yaraato hoos u dhacdo taasi ku sheegi kartaa. Xaalad adag bay ku sheegi kartaa shirkadda ku soo raaday. Ama waxa dhici kartaa in other stagnant current assets ama current assets meesha yaalay ay meesha ka baxeen oo stagnant ha iyaguna fadhiyay. Improving ratio might be the result of stockpiling inventory. Current ratio-du hadday fiicnaato iyadana laftigeedu waxay ku sheegi kartaa haddii dhinac kale the result of stockpiling inventory. Inventory badan oo istuulay. Or it might be indicate improving financial situation. Waxa kaloo suuragal ah in haddii ay badato current ratio-du in financial situation-kaagi fiicnaatay inay noqon karto. Marka labada dhinacba declining-kiina waynu sheegnay haddii hoos u dhacdo, haddii korodhana waynu sheegnay. Haddii improvement uu jiro, an improvement might be the result of inventory stockpile. Marka u fiirso sida maxaa keenay in current ratio-deeni hagaagto, maybe stock badan baad haysataa inventory. Haddii current ratio-deeni xumaatay, maybe inventory xumaa ku yaalay baad iska daadisay oo ka takhalustay meesha ka saartay. Or it may be indicate improving financial situation ama xaaladda maaliyadda shirkadda fiicnaatay. Marka the general rule of thumb xeerka marka la isla yaqaana ee macruufki waxa weeye wuxuu baahan yahay calls for a current ratio of at least 2 in a every 2 current asset every current liability halkii dollar current liability ba in loo hayo 2 current assets taxaddar awgi yani hadii goor inaanay laba ka yaraan that means marka soo eegto ratio-dooda labadood waa in 2 to 1 noqotaa. That means every 2 current asset waxa ku soo gaagaya $1 current liability. Taas la leeyahay marka waa rule of thumb. Maana inaan inta ka hooseyn. Current ratio shirkadan adeynno eegno waa 1.55. Aad buu hooseeya. Waa company-gan marka ay soo qaybina 65,000 oo current assets kiya. Current asset keenni 65 iyo 42 kan marka ay soo qaybino maxay ino soo baxay? Waxay ino soo baxay? Waxay ino soo baxay 1.55. Marka general rule of thumb-gi uu ka hooseeya. Marka adigu ala kulli xaal that means halkii dollar ee liability waxa loo hayaa hal iyo dollar iyo bad ayaa loo hayaa current asset. Macnaa because current assets ka ayaa had iyo goor laga bixiyaa current liability-ga. Marka hadii shirkadda yacni laga qaado 1 laga qaado de waxa uu soo hadhaya 5.5 soo hadhay. Marka inay had iyo goorkaas 2 noqoto ayaa very important marka wax la qiimeynayo. Adequacy of current ratio depends heavily on the composition of the assets. Adequacy-ga current ratio-gu had iyo goor waxay ku xirantahay composition of the assets. Assets kum hayka kuwi. Arita sa iedna muhima. Mahana current assets kum markan kusoo qaadana. We don't know how much cash, how much receivable, how much inventory. Iedis current, waha kusha gisa ina waha su current assets. Maybe you have cash, maybe you have inventory. Marka waha loba hadi gulna the composition. Wa mahayka kuwi wahani. Marka haddad u firsta imka company gan labadan company. Wa anisi barbar iga ino. Worthington Corporation iyo Greystone Incorporation labadaba dhan isagu waxaan arkayna cash ka shirkadani haysato waa 25,000 kaasi laakiin 2,000 kaliya haysta. Account receivable ka netka soo maxay that means allowance for doubtful ama bad debt ka laga jiray 60,000 kana waa 8,000 kaliya. Inventory ga tension is statement haysta tanna 160 kun ba haysta bilbeelaga smisa ka tension kun ba haysta current liability-ga lagu leeyahayna waa isku mid labadoodii. Current asset-koodina waa isku mid total-kii. Current ratio-doodina isku mid ma noqoto 2-2. Marka haddaad tiraahdo okay labaduba waa 2-2 waa okay waa isku mid maaha lagu leeyahay. Waa inaad eegtaa the composition. Maxay ka koobin? Tani 25,000 oo dollar oo cash haysataa. Waa very liquid. Tani laakiin 2,000 oo dollar kaliya qasnad lagu jira. Marka laba sirro isku mid ma noqonayaan. Tani account receivable-keedu uu badan yahay 60,000 ayaa ka maqan. Oo deyn kaga maqan
waxa laga yaabaa inay dad jiraan badan oo aan bixinayn lacagta oo baadhadku ku bato, laakiin tan 80 kun baa ka maqan. Tan inventorigeedu waa 80 kun, tanna 160 kun oo dollar wey, almost 50%. Prepaid expenses ka waas kaga mid. Marka labadii company waa isku current ratio, laakiin compensation-ki bay ku kala duwan. Marka qofku wax analyze gareynaya waa inuu eega what's the compensation, maxay ka koobantahay meesha. 160 kun kun oo dollar inventory-ga ku jira, waxa laga yaabaa inventory-ga inuu yahay obsolete oo expire-ki ku soo dhow yahay oo aan la iibsanayn oo suuqu ka baxay oo old fashion uu noqdo. Maybe inuu spare part leeyahay laga baxay baabuurtiisi oo kaaga buuxda meesha. So you have to know why you got that deep look shot. Accountancy book waa in la eega, iyo ku maqan yihiin imisay maqan yihiin mid kasta, lacagta imisay maqan. Marka iska fiirsa baa lagu leeyahay, because wax analyze gareyneyso waa inaad deep look waxa u gashaa beyond the ratio analysis. Waa inaad eegtaa maxaa ka dambeeya, maada bacda. Tan u dambeysa waxa la leeyahay asset to ratio. Waxaan soo sheegnay compositionkii assets-kii iyo ay ka kooban yihiin inay macno badan sameynayso. Marka asset to ratio waa current ratio-di team ka soo arnay oo la sii dhalaaliyay. Asset balance oo gali, that means waxa weeye waa soo shiilna quick assets baa la qaadanaya, halkii laga qaatay maxay current asset. Instead of current asset waxa la qaadanaya wax la yiraahdo quick assets. Quick assets maxay yihiin? Cash, marketable security, account receivable iyo note receivable. Intaas laga qaadanaya. Maxaa laga tagay? This ratio measures the capability to meet obligation without having to liquidate inventory. Baalki khatarta aan ii sheegay inventory-ga ayaa meesha laga saaraya. Waa inventory-gu wuxuu baahan yahay si uu cash u noqdo, marka hore waa in la iibiyaa. Haduu yahay wax iibsamaya waliba, haddii uu yahay wax aan la iibsanayna, weligood stock ahaan buu oolaya. Marka inventory-ga laga saaraya meesha. Dibadda waxaa leegaya inventory-gu maadaama aanu liquid hayn oo kugu xun uu yahay xagga liquidity-ga, waxaa la eegayaa kuwa kale markiiba cash noqon kara. Masalan cash already qasindi ku jira, marketable securities waa shares-ka ay shirkadu ku iibsatay suuqa ee kambaniyada kale ee aynu short term investment-iga ay gashadaan. Account receivable waa inuu waa collection buu baahan yahay in dadkii lacagta lagu lahaa laga soo xoriyo. Note receivable almost waa account receivable oo waliba qoraal note aad haysato wey. Intaasaa markaa la qaadanaya. Marka shirkadeenii 50,000 baa markaa quick assets-ka noqdeen. Bal aynu eegno balance sheet-keenu eegna. Let's see the balance sheet. Okay. Balance sheet-kii haddaynu qaadano 30,000 waa cash, account receivable waa maxay? 20,000. Yeah? 20,000 la qaatay. Marka note receivable iyo xamala iyo marketable securities kuma jiraan. Labadana la soo qaatay. 30,000 iyo 20,000 baa la soo qaatay. 10,000 ka ah. Kan liability-gina maxay ahayd markii horeba? 42. Taasa marka halkan laga soo dhaxbaxay. Okay, marka 10,000 ku loo qaybiyo 42 waxa soo baxay 1.219. Marka kambaniga marka inventory-ga dhan laga saaray waxay muujinaysaa inuu wali fiican yahay kambaniga. Yeah, iyadoo IC test ratio la mariyay oo aad loo yacni laga saaray inventory-gi still one key kamay dhicin. Marka kani waa good sign wey. Ashirkayna maanta halkan inoogu joogo. Assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.